magaalada ceygaab ee xarunta gobolka Sanaag oo magaalo ku taala dhul joogeed oo aad u sareeyo isla markaana cimiladeedu u badan tahay qabow inkastoo bilaha December January iyo February ay ka sii qabow badan yihiin bilaha kale ee sanadka isla markaana cabirka heerka qabowgu hoos u gaaro 16 ilaa 9 centigrade taasi oo saameyn badan ku yeelatay dadka danyarta ee ku nool xaafadaha magaalada ceygaab waxana TV-ga Star uu ku galay si uu wax uga ogaado saameynta dhaxanta xadaafka ee habeenka ku yeelato dadka abaaruhu soo barakiciyeen iyo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada ceygaab gaar ahaan xaafada xaafad Soomaal ee magaaladaasi waxana halkaasii warbixin naga siiyay qaar ka mid ah dadka ku nool xaafada xaafad Soomaal ee magaalada ceygaab kuwaas oo sheegay in qabowga badan ee jira xilliga habeenkii ay u sii dheer yihiin iyagoon haysan hoy hagaagsan iyo hu dhaxanta ka celiya toona waxayna dadka muxsininta hay'adaha samafalka iyo dawladda ka codsadeen inay soo gaarsiiyaan waxay dhaxanta kaga badbaadaan waxa weeye xaafad Soomaal waxa ku badan dad barakac oo xooli ka soo baxeen oo aan husidan oo aan hooy lahayn oo aan gogol wadan oo dhaxanta iyo beer ku soo dhacayna maxay ahaytay la walaalka iyo la wadoogi dadka waxaan ku codsanaynaa dawladda iyo hay'adaha iyo cidii danaynaysaba in gargaar degdeg ah loo fidiyo oo la danayo oo dib loo soo eego halkana waa xaafad Soomaal in allaale intaa degan xaafad Soomaal saqir yaa kabiir mid waliba waa baahan yahay mid waliba aad buu u dhaxmoonaya bustayaal ma haystaan gogol ma haystaan cunno ma haystaan waxaana ugu badan dadkii soo qaxay ee miyiga ka yimi oo annaga maxay haytay aad iyo aad u wada dhibaataysan aniguna aan iska hadlo waxa ii dheer aniga intaa inaan xanuunsan baa ii dheer aniga inantaa xanuunsan waa inaan shabada aniga wiil la malihi inanta caruurteeduna way dhimatay inantaas baa ka nool inantiina waa bugta waxaan ka codsanaya in dhakhtarada la ii geeyo dadkana la soo caawiyo oo waxtar la soo siiyo oo muslimiinta iyo intii islaama oo dhan iyo maxay tahay hay-adaha samafalka iyo kuna sameeya waa inayna soo caawiyaan anigana inantaa dhakhtarka ii geeyay dhaxan aad u fara badanna soo dhacday huwa haddaan haysanayn casay waxbana tari waayeen waxaanu kusoo guurtadana aanu nahay waxaan ku codsanayaa dadka muslimiinta ee gargaarka bixinaya inay si degdeg wax noo soo gaarsiiyaan halka kan waa xaafad Soomaal baa la yiraahdaa waa dadkii soo qaxay iyo dad markii hore baahanayaal ahaa oo markii horeba dadka ugu liitay ugu hooseeya ahaa family buurka ahaa haddii labadeedkeeda leeyahay waxaa caruur aragtaan waa waxaan waa wixii miyiga xooluhu kaga dhamaadeen aabayaashadi adeerada dad ma wataan baahiduna waa milyaan dadka islaamka iyo hay-adaha maxalliga iyo dadka islaamka iyo dowliga waxaanu leenahay war dad wixii wax baxsanayo dadka islaamka wax tara dadka islaamka wax tara baahi waa ka jirtaa dhaxana waa soo dhacday dad iska soo barakacayna waa iska joogan xaafada dadka islaamka waxna taray waan u baahan waxaanu leenahay soo caawiya ayay fara badan tahay dhaxanina way jirtaa dadku wax wax waday waxaan weenba waareeyahay marka alxamdulillaah waxaan ka codsanaynaa iyo muslimiintoodaba waxaan ka codsanaynaa inay gargaar fiican noo fidiyaan inay hu iyo gogol iyo wixii aanu halkan ka ciilanahay ayna taraan dhaxanta ugu horeysa baahiyo kale oo kala duwan baa jira adama Cabdiraxmaan Axmed Ilsal Star TV xaafadda xaafad Soomaali magaalada Ceygaab.